halkani waa tilmaan tv akhyaat qadarinta qiimaha mudan anaga socotiin hadii ay taamir ku horeysay boggan fadla subscribe ku samee youtube channel kan saado noqoto ruux ugu horeeya la socda warar kor bixinada iyo wareysiga sidaa socotiin wiiga horeeyto xasuuq ka dhacay magaalada qabdidahar ayaa wax ku dhintay shan ruux waxaa kala ku dhaawacantay 7 ruux oo xag jir xabashi ah oo intu soo baxay subaxii dadka masaakiinta ay waxba galabsan ururkoodii hooyay joog oo xabad la dhacay isagoo u kala aabiyeelin haween caruur iyo dad waaweyn arintaasi ayaa waxaa ka falceliyay dhammaan shacabka reer qorraxay iyo gobollada deegaanka soomaalida waxaa ka dhacaya baroor diiq waddanka maraykanka ingiriiska iyo waddamo badan koonfur afrika ayaa dhammaan waxaa lagu ballamay baroor diiq loogu baroor diiqayay dadkii shuhuudada ahaa ee uu dilay xag jirka xabashiga ahaa in loo baroor diiqo dad badan oo banaanbaxyo laiskugu soo baxay magaalada qabridahar dhigay ayaa xabsiga loo taxaabay iyo sheegoosh dadkaasi ayaa wararku sheegayaan inay weli xabsiga ku jiraan qabdidahar oo shacabkeedii la xasuuqay in haddana xabsi loogu daro shacabkii ma wax loo dulqaadan karaa waxaa kale iyadana xabsiga loo taxaabay dhallinyaro badan oo ka qayb gashay ciyaartii ay ka dhacaysay magaalada jigjiga stadiumka dhalinyaradaasi oo kusoo xidhay keliya maro guduudan wejiga iyagoo tusaya una baroor diiqaya wixii ka dhacay magaalada qabdidahar ee ahaa xasuuqii loo geystay shacabka dhallinyaradaas ayaa dhammaanba xabsiga loo taxaabay ilaa iyo haddana qaarkood ay weli xabsiga ku jiraan warkii oo xabashi ku baxay ayaa waxaa inoo soo diyaariyay mutuku halkana ka dhagayso si ay fariinta u gaadho nin walba oo etoobiya ku sugan iyo adduunkaba yaal samaw yisma iyo samaw yaal samaw liyasma tirantina qabridahar and wataadar dehiru amaara ay hone yaala minin makinaad ta wataadaru mahal wato mangalay kumo yaayow hullu sawto kose arati gaddale iska sabati mqosole yihee suwiye yihee wataadar wataadaru tawarru aydallam chigil aytu aydallam gil rasu simet samto baamara kil yaallaw chigir mkiniyat sabade mwote yihee nazim yumwotu kazim chigir ijammar yikasa kasa ugaariyan kasa rawad gara yu waga indiha saab mkiniyat magar lay kumo yaayow hullu tokose minam saytayik aratin gaddale sabatim kosale ye gudday latagalay ministru lafardaraanu ye agba as chokay inazi aral wataadaroch ka ugaaden kilil maaswataat asfal laaginu irmija bawsad kaun bofid bahilasilase gize and wataadar sakro tabanchaw yizo and besab qabridahar gaddale simisow gadale saraawtu yaasuuya suuya basikala tafarrade baqabridahar indi sakal tadarage yaan irmija kaalta wasare indi hayra suguchim indi halluna lela chigir laaska tulu indi michil tawko tamal bulo kalwatu ya kawawi chigir yafattarut hizbun la saraawtu indi waag indi gacho hasabar lacho na yeye as chokrayno yasamaw yisima yaal samaw isma kaasi wuxuu ahaa mutuku oo noo soo diyaariyay warkii oo ku baxaya af xabashi xasuuqii ka dhacay magaalada qabridahar gobolka qorraxay halka warkaa kala socotiin waa warbaahinta tilmaan tv hadday taamir kugu horeysay boggan subscribe ku samee youtube channel kasaado noqoto ruux ugu horeeya la socda warkaa baxinada fadlan sheer garee gaadhsii gruubyada asxaabta ka tirsan tahay mahadsanidiin